gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq ayaan la Yuusuf Meeriye gudoomiye ku xigeenka xoghayaha iyo la taliyaha iskaashatadaasi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda ayaa jawaab ka bixiyay hadallo eeda ah oo ka soo yeedhay dallada ganacsatada soofa ee dekedda berbera badeecadaha kala soo dega, kuwaasoo diiday inay bixiyaan lacag 20,000 ah oo laga qaado gaadiidka waaweyn ee dekedda gelaya, isla markaana lagu maamulo xafiiska iyo howlaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Lacagtaasi ayaa waxaa hore looga qaadi jiray guud ahaan gaadiidka shacabka marka laga reebo gaadiidka xamuulka ah ay leeyihiin tijaarta waaweyn iyo ganacsatada badeecadaha kala soo dega dekedda berbera. La taliyaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq Cabdiqaadir Fartaag oo ugu horreyn hadlay ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in ganacsatadii dalka ugu tunka weyneyd ay diidaan inay bixiyaan lacagta yar ee gaadiidka ka liitaaba ay bixiyaan, taasina ay tahay mid aan laga aqbali karin. Eedaha loo soo jeediyey iskaashatada gaadiidka Tawfiiq waxaa ka mid ahaa iskaashatada gaadiidka Tawfiiq soo rogtay lacag 20,000 oo shilin ah oo cusub oo hor leh oo gaadiidka la doonayo in laga qaado. Sidoo kale waxay xuseen inay yihiin dad maalgashadayaala, inay dad wanaagsan yihiin, dadkii dalkan wax ka dhigay inay yihiin ayaa hadalladooda ku xuseen iskaashatada gaadiidka Tawfiiq oo ah iskaashato qaran oo lixda gobol ee Soomaaliland gaadiidkeeda oo dhammi ku bahaysan yihiin oo weliba gaadiidkii danyartu lahayd ee sagxad quutayaasha ahira waxay ku sheegeen eedoodaas inay yihiin dad maalin walba cid caaya, dad maalin walba cid dhaleeceeya, dad DB wall caaya oo maalgashadayaala, dad caaya qaranka caaya oo Soomaalilanta caaya ayaa eedooda ka mid ahayd. Waxaasi waxa weeyaan waa waxba kama jiraan iyo barkuma taal. Lacagta maanta la isku haysta ee la leeyahay way soo kordhiyeen. Beenaale markhaatigiisu fogeeyay 2018 bishii 8-aad 2020-kii ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku soo saartay wareegto xilliga wasiirka ahaa Cabdullaahi Abakar, taasoo lagu sharciyeeyay in aanu gaadhi dekedda gelin, aanay Tawfiiq diiwaan gelin oo aanay background-kiisa jeegarayn. Lacagta 20,000 shilinihii waxaa la qaadayay muddada ku siman 2019 bishii 8-aad bay wareegtaasi soo baxday. Warqadda ilaa maalinta ilaa maanta socotay wasiirku wuxuu ku xusay warqadda inay gaadiid dalka soo galeen koonfur laga leeyahay oo nambarkii iska qaatay kuwa Itoobiya inuu soo qaatay. Tawfiiq waxaa la saaray mas-uuliyadda ah inay sugto ammaanka iyo jeegaraynta background-ka gaadiidka, gaari kastoo dekedda gelayaana inuu ku galo isaga oo ka diwaan gashan. Warqaddaasi waxay ku socotaa halkaa taalla, waxay ku socotaa ururka gaadiidleyda Tawfiiq, gudoomiyaha gobolkay ku socotay, taliyaha qaybta gobolka Saaxiil bay ku socotay, ogna DB walba lahayd. Maalinta laga bilaabo ilaa maalinka maanta ah iskaashatada gaadiidka Tawfiiq 20,000 shilin bay qaadaysay, oo ay 20,000 shilin iyo 10,000 shilin baa la qaadaa. 4,000 askarta bacadka joogta ayaa qaata, iyo shaqaalaha ka shaqeeya iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq ayaa looga dhigaa masaariif iyo waxay ku shaqeeyaan, waana lacag iyaga loogu adeego. Waxa nusqaan ah iyo lama araga oo yacni markuu qofkii xishoon lahaa ee ay hayd inuu gabado oo uu aamuso dadka aanu soo hor istaagin, markuu eed la soo hor istaago dadka ay hayd inay jeelasha ku jiraan, gabada anigaa leh, gaadhiga anigaa leh, bakhaarka anigaa leh, dalka anigaa leh iyo dekedda anigaa leh bay maanta maraysaa, dalka iyo dekedda anigaa leh bay maraysaa. War kuwa uu maanta 20,000 shilin u diidan yihiin waxa weeye 1,800 qoys oo reer Soomaaliland baa ku tiirsan, waa kay gadbada ka iibiyaan, waa kay ka iibiyaan baastada, ka iibiyaan ay bagaashka, ka iibiyaan ay saliidaha keenayaan, ka iibiyaan. Haddii ay ummad yiraahdaan aniga wax walba yeelanaya, waxa weeye mar subxaanallah waxaanu halka 20,000 shilin bixiyaa gaari siiya oo kuwii berigii SMT lagu soo dagaalamaya oo aan daaqad lahayn oo aan dhalahayn ayay iskaashatada gaadiidka Tawfiiq ka qaata. Halka tijaarta dalkeena ugu tunka weyni aanay ayihiin kuwa maanta diidan 20,000. Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ayaan la Yuusuf Meeriye ayaa isaguna sheegay in aanay jirin lacag ay ku kordhiyeen gaadiidka, hase yeeshee ay doonayaan inay gaadiidka u cadaalad sameeyaan oo lacagta gaadiidka jilicsan ee aan kantaroolada gaadhini laga qaado ay waajib ku tahay inay bixiyaan gaadiidka waaweyn ee ay tijaartu leeyihiin, iyada oo la fulinayo digrooto ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. Waa ayaan daro maanta wax loo dulqaadan karo lama aha.
marka ninka ganacsadaha ee tijaarka ahi uu ka hadlayo 20,000 oo shilin oo maanta waxa jirta la yaqaano 4 caadidood biyo iyo rirguysa inuu maanta isagoo ilaahay hanti iyo maal iyo adduunka uu buuxiyey inuu ka hadlo maanta taasoo aan uga dhigayo sabab waa waxa la sameeyey lacagta la qaadayo jubanka 20,000 ah 1998 baa la aasaasay iskaashatada Galey Toofiq waqtiga wax lagu bilaabay 1,000 shilin alaa ka sagaashii sideedii laamka 20,000 shilin ayay marisaa qiimaha taagantay waxa weeye inta wax isbedeleen ee macaashada wadanku isbedeshay waa la yaqaan gaadiidka halkaan ku haynaa waa gaadiid tabaaleysan agoon baa leh dad danyarah baa leh dad waxaa leh liita dad nooc walba isku jira baa leh halka markanu ka qaadayna gaadiid leedahay 20,000 shilin ee aan wax ugu qabanaynay serviceka lagu qabanayo waliba ciidanka ilaaliya albaabka dikada fariista checkpointuguna ay leeyihiin 20,000 shilin ba 4,000 laala aanu siino si ay amniga ugu ilaaliyaan meesha baabuurtana ugu ilaaliyaan ayaaba ay diiday yihiin gaadiidka ganacsatadu ta kale 20,000 meesha taalla waxa weeye marka buu keenayaa ganacsadu markuu ka baabuurtiisa free buu ka dhigayaa 100 kale oo ay isku ehel yihiin ama qaraabadiisa ahna wuxuu siinayaa free si ummadii kale meesha taagnayd ay waxba weydo taasina mid aan u yeeli karin lama aha arrinka oo la yeelay 20,000 iyo lacag baa la soo rogay lacagtaas waa lacagtii lagu bilaabay 98 iskaashatada aasaaskeeda ee lagu bilaabay 1,000 shilin ee laada ee inta marxaladood ee wadanku isbedelayay heerka inta la gaarisay halka marka marayso anigu waxaan ku shaqaynaa siyaasadda u taala dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi okay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa soo igmaday oo soo magacaabay booska oo maanta fadhiyo iyo agaasimihiisa guudba Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waraaqdaas waxaa ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waraaqdaas waxay ku socotaa maareeyaha guud ee dekedaha barasaanka gobolka saaxil taliyaha laanta socdaalka ogtahay waxa kule guddoomiyaha iskaashatada iyo maamulka dib u eegis agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha intaas oo kale waraaqdaas waa tii u dambeysay ee digreetada ahayd ee ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee uu wasiirkeeda uu ka yahay attach agaasimaha guud Axmed Abukur ka yahay waxa isweydiin leh masuulka iyo taytirkii dhammaaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay ee wasaaradda gaadiidka ahayd waxa ka xoog batay nin yaroo ganacsada u shaqeeya oo aan ahayn ganacsadihii labta ahaa ee shirkadda dambaabahay ama mas-uuliyadeedii hantigeeda walahaa halka amarka marayso dhibaatooyin kale jira halkaas waa 16 digreeto ilaa tii waqtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaya haystay ee Xasan Xaaj Cali ka ahaa wasiirka madaxtooyada maxamed kaahil axmed qaar uu ku leeyahay markii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha ee alaanka joogo intaasiba waa gacansiin iyo la shaqeyn ah kuyuuga iskaashatada Galey Toofiq inay isku mid ka ahaadaan wixii halka ka dhalan galayo marka halka marayso tijaartu maraakiibna way ku daawato hangaradooda gaadiidkooda iyo kuwa eheladooda ku qaadata wixii halka marsada yimaada inay diidaan waxa lagu shaqeynayo serviceka ama ay gaadiidka kala soocaan ay marasa salaahal saako u dambeysay tijaar saacad niga gaarimayso magacadooda waa weyn laakiin cidda hawadeenadu ah ee ka sokeysa ama mukhalasiinta ka ah sida xoogayaha dalada Soofa Maxamed Ibraahim talaayadu hayaayo baabuurta kala soocay oo uraya halka marka marayso waxa idin sheegaya anagu umad baan taaganahay waxaan taaganahay digreetada madaxweynaha digreetada wasaaradda gaadiidka ka soo baxday halkay ka shaqeyn weyday ee tii wasaaradaha arrimaha gudaha ka soo baxday ka shaqeyn weyday ee tii dib u dejinta ka soo baxday ka shaqeyn weyday ee tii maareeyaha hay'adda afooyinka qaranka ka shaqeyn weyday ee 20 digreet ka shaqeyn waayeen ma ganacsataa wadanka haysata ma dowladda wadanka haysata waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga anagu wax alle waxaan kordhinay ama baad oo aan ku soo rognay ma jirto waxa ay la qaadi jiray weeyaan 20,000 shilin waa 20,000 serviceka ay baabuurta ka silaayeen yeelina mayno in miskiinka gaajoon iyo gaariga sidaa wata aan 20,000 turo gaar laga qaado tijaar kara laga qaadi waayo ama wadiido
halkaan waan ku sinnaa ilaahayna waxa uu og yahay inuu cadaalad ku hagayno ay dadku u sinnaanayaan halkii la dhigay 2012kii ay isaguna maanta yaalla ragaas waxa ka cabaday galacsatada ah ilaahay hantiga iyo maalka uu siiyay buuxa inuu ilaahay wax dadqanayo ilaahay inuu siiyadiyaa war gaariga agoontu leedahay tabcaaka ah ee 2012kii daabul ay ugu dambeysay qiimo loo kordhiyo 98 diin iskaashatadaas ay ugu dambeysay qiimo taagay uu taagnaa maanta macaashadu 10 laabantay ee foostada laftaa ay ahayd markii qiimaha la shiray $900 maanta 1800 tahay inta ka dagaalamayaan waa inta waxaanu leelahay waan idinla taqaadayna qiimaha waanu kordhinaynaa gaadiidkayga daabul iyo taraasidba aduguna waxaad leedahay cid kugula dagaalamaysa hantaaga ma jirto jijaarkayga waa tahay waana kugu ixtiraamilla waxaan kugu boorinayaa keliyata gacayareyaasha ku shaqeeya iyo mukhalasiinta ku shaqeeya adiga ummadda tijaarka u tahay macaashada ka iibsada iyo kala dilin tijaar magacaadan tabo laabo ahay ilay ururiyeen gaadiid gaar ahay kaleeka ma dad isku hayaa ha ha magacaad ma jecelinaa shaqo qabyaad ma qorax badan laakiin xoghayaha soo fawaan ixlayaa maxamed ibraahim saaxiib aan lahayn ka joog baan ku leeyahay maxamedow gaadiidka kala soo cun wuxuu ilaa anigu reer ahaan gaadiidkayga waan la baxayna anigu la ganacsataan shaqada ganacsatadu maaha qabyaalada qabyaalada soomaaliland ku jirta maaha laakiin tawfiiq waxa way ka sarreysaa waa hay-ad iskaashato caalamiya gaadiidleya waxaad la barkay soomaaliland leh ayay ka tirsan tahay waana qabiil gaara oo waxba ka sarreeya kara qurux badan way ugu doonayay imika go-aanka ugu dambeeyee ka gaadiid ahaan tawfiiq go-aankiina qaatay waxa weeye inay sinaadaan gaadiidka dadka shacabka ay leeyihiin iyo gaadiidka jijaarta oo mid walba laga qaado lacagtaa 20,000 ay maanta diidan yihiin oo aydan ka noqonay kama noqonayno gaaligayga iyo ka miskiinka iyo ka tijaarka iyo mid kale inay sinaadaan u sinaadaan ka degelisteeda oo daabulka uu leeyahay kiishka bariiska ah xaafadeeda uu iibsataa ka miskiinka xaafadiisa uu iibsataa waxaan ku talagalay in loo sinaado 20 fiiga ka qaadmayna ka miskiinka ducufka ka tijaarkana qolmina uu ka diina soco ilaahay baa ugu qabsanay lacasa uu jallaha gudoomiye ku xigeenka iskaashatada iyo xogayaha oo iyaguna hadlay ayaa sheegay inay sharci tahay in lacagtaasi la bixiyo waxaanay fariimo u direen maamulka gobolka saaxil ka degmada berbera iyo xukuumadda sare ee Soomaaliland iyagoona ugu baaqay inay wax ka qabtaan tijaarta waaweyn ee diidan lacagta yar ee laga qaado gaadiidka oo dhan mukhalisiinta iyo ganacsatada ka hadlay naga been abuureysa waxaa muhiima in dadku ay marka hore xogaal ay sameeyaan ama dowlad ha noqoto ama shacabka kale ha noqoto ama gaadiidleyda sida gaarka ah goonigoonida isugu taagaysa aan iyaga oo tawfiiq ka mid a doonaya si gaara inay wax gurtaan in ay xaqiiqada cid kasta oo ay qusaysa ay si dhow u ogaato ayaa muhiima 10,000 ee shilin ama 20,000 ee shilin ee cid kasta ay bixiso ee serviceka loogu shaqeeyo shaqaalaha ay qaataan iyo askarta ee lagu jeegareeyo gaadiidka waxaa dagaal laga sameynaya waa waxyaabaha weeyaan ee been abuurka ee la koolkoolinayo nin ganacsatada ka mid a yimi wuxuu yidhi war lacagtan waa maalin hore wuxuu yidhi war lacagtan aad kordhiseen dagaal baan ku jirnaayo waxaan ku maqannahay tawfiiqe ii sheeg maxamedow waxaan ku yidhi waxaa laga hadlaya ee la doonayo ay dadkaasu ay u dagaalamayaan waa 10,000 ee shilin ee gaarigaasiidi uu bixinayay iyo 20,000 ee shilin ee gaarigaasiidi uu bixinayay litrka saliidii wuxuu maraya $16 imika wuxuu maraya shirkaanka saliidi wuxuu maraya $16 ayaa la siin jiray imika wuxuu maraya $3-$4 calaasha isbedelada dhacaya sidaas oo aanay weliba aanay gaadiidkani aanay sagxadoodii weli qiimuhu kor u kordhin qaybta tareelka mooyaane aan ilaa iyo maanta ayuu yahay qiimahoodu meher meel taagan laakiin ay maanta tawfiiq sagxadooda ay kor u qaadi doonto qiimahoodana ay kor u qaadi doonto ayahooduna ay ka tashaki doonaan waxaan halkan kaga hadlaynaa maseerkeega oo ah inaanu danta gaadiidka tawfiiq aanu ka hadlayno annagoo ka midaysan waxaananu ka hadlaynaa arrinka odhanaya inuu ganacsadihii kii miskiinku halkaa ku bakhtiyo
ومركو مركب هالكا أو صاحبه وإلهه كوي جنوا فري لبتن خير كذا أو صاق عيستو أما كسي بدن أو دفرية أو قارجي ونن كمسكين كلها هالكا في اللي قاعدي شن معلومات أما اللي ح معلومات أنا لور بقاعدين لور كيو قاعدي هنا وتاعين يهاي قيمه سو سيدي دي سغاشن كي هلكون مريي ومان تولي تاغي وخا كدعه مويا اني وخبو كردين وخا ويهان كي او تجار كلها يا كي او سو كحستنا وخاي مريان اني مالنتي 10 جير او اني فيغي اسكاشتدنا بخين غاديد كي حق او لهاي تاغناي هلكا مرايد كسارد بوستهنا اي هلكا كوس بختيان درولينتي وتي او عنتدي اي عوين اسكا دا وخا كلي ترانسداني لو قبصدو waxa weeyaan dawladdeeda waxaan iyo calankeega aan u hoos taagnay in hoos loo eego gaadiidka 1800 oo gaari oo masaakiin leedahay waxa loo baxtiinaya waxaan konton gaari gaarino dhayli cadeed soo baxdaba la doonayo in iyagu shaqeeyaan kuwi masaakiintuna ay ku dulmanaadaan halka janan haday noqoto iyo madaxweynaha haday noqoto waxaan hoos taagnay calankeega in hoos loo eego nimanka ganacsatada ee kaliya noolaha laga qabto محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربره.